een Soomaalideen baa iskaga dhalatay hadda waxay noqotay u fiirso af Soomaaligu waa murgi aniga heestaasi een marnaba igama yahayn hees aan dadku duray iyo anuu hadan jawaabiyo waqti lay lahayd waqti baan soo jawaabi lahaa waqti baa la isoo gabiyay oo la isoo heesay oo la isoo fariistay oo wax walba la igu sameeyay oo inta soo fariistay aan ka jawaab celin lahayo munaasibna ay noqon lahayd inaan maadaragtay aan de jawaabo laakiin maanta oo sanadkiiba dhamaaday inaan jawaabo nusqaanima aniga ii noqonaysa naba lagama yaabo anigu inaan u soo jawaabo kooxdii aanu ilmaadirka inaan isku dhacnay bini'aadamku way isku dhacaan rag baa la iska dilaa gabdhaa la kufsadaa maal baa la iska dhacaa wax walba way dhacaan xeer baan leenahayo soomaali baynu nahayo wiilkii walaalkaa dilay baa maanta hadii laga heshiiyo inantaada guursanaya dad ehelaynu nahay anu waxaan aaminsanahay kooxdaasi inaanu nahay dad ehelahoo walaal ahoo wada dhashay oo dalkana wada degan oo magac wada wada weliba xagga fanka iyo day abuwa noqoto iyo hadday hees noqotoba soomaalida kale iska xiga waxaan jeclaan lahaa waxyagu inuu halkii waagii ku istaagay rabadaantii inuu ku gubto lagama yaabo inaanan ugu soo jawaabo hore nooguma jawaabin intay waxna dhex mareen khilaafkii inta badan muddada soo socday iyo dadka soomaaliyeedna meel ay joogaanba aada u farqidayeen amaba looga hadlayay ayay safiyatusun mar kale ka hadashay markii la weydiiyey heese badan oo ay qaadaysay iyo heestii maali dhaweyd ay qaaday dhibaatadii saameyntii ay yeelatay taasi oo dadka ay dhaheen inta badan waxay ku socotay cabdi ciise cajuun mudanihii cabdi ciise cajuun inkastoo garanaya marka la yidhahda safiya tusmo qof kasta waxaa ku soo dhacaya cabdi ciise waayo waxaan wada ogeyn wixii dhex maray xaalad adag bay ahayd 2021 xaalad adag bay ahayd oo safiya soo martay maantana xaalad kale iyo mataqaana idan waajahaysaa oo ah in gurigeedii la dumiyey cadaaladna ay raadinayso waxaa ka hadlayaa marka qodobka ahaa ay safiyo kaga hadashay arrinta marka la weydiiyey haysaha iyada ay qaado maxay dadka saameyn gooni ah ugu yeelataa oo ay u dhahaan waxay u qaadaa cabdi ciise ma jacayl baa weli hayo maadaama hadda ay marwo ay tahay degan tahay maxaa mataqaanaay heesahaasi soo celcelinay waxaa la weydiiyey heestii u dambeysay oo maalin dhaweyd halkan aan ku faaqidaynay yaa mataqaanaay qeyb wax lagu weydiiyey oo ahaa adigoo dahab iyo dayman heli karo marbaad jaxiime iyo waxaas raasataa heestii mataqaanaay dhahaysay ee lagu weydiiyey heesaas waxay sheegtay in markii la sameeyey ay ahayd 2015-kii oo xilligan baa aysan ahayn ninka sameeyeyna famil hoose ay yihiin cabdi ciise cajuun taasi oo ay ku sheegtay inay tiri ani iyo dadkii marka iyada ahayd dagaalka naga dhexeeyey waxaayaga wuu dhammaaday mar hore mar horaan kana faatixaysanay dadkan wuu isku dhacaa wuuna heshiiyaa waana sax dadba isku dhacaan wayna heshiiyaa laakiin waxay tiri anigu waxaan la yaabay tiri haddaan meesha intaan fariisto aan suuratulbaqara akriyo aayad ka mida waxaa la leeyahay aayadaasi waxay ula jeedaa cabdi ciise waxyaabaha la yaab kale mataqaana ka mid tahay bulshada soomaaliyeedna aad ay u bunbuuniyaan weliba hadda waxay sheegtay in heesahaasi kuwa ka daran inay soo wado oo ay qaadayso oo dadka markay arkaan si toos ah ugu dhacay cabdi ciise laakiin si fiican bay uga hadashay arrinta ah khilaafkii muddada ka dhexeeyey iyadii cabdi ciise oo weliba labada qeyb la kala ahaa laba gurubba la kala ahaa oo gurubna cabdi ciise la socotay gurubna safiya la socotay oo muxuu ahaa isku dhacaasi wadeen laakiinse arrinta waxay noqotay marka in safiya ay tiri arrinta iyada ah haddaan ka hadlayo ama haddaan maanse ugu jawaabayo mar hore yaan ka hadli lahaa nin kale waxay soo qaaday gahayd oo halkana ka hadlasa asagla simaan la weyd ay isku galeen facebooka markuu dhahayay safiya waxay qaaday calanka soomaaliya haddana waxay joogtaa hargeysa calanka soomaaliyana mataqaana uu isku sawirtay halala socdo waxay sheegtay ninkaasi abwaankaasi inuu toosh inuu ku ifinayay uuna ula jeeday safiya wataasi halala qabto taasi oo ay sheegtay waa sababta hadda gurigeyga loo dumiyey sababta gurigeyga loo dumiyey maanta waxay ka mid tahay in ninkaasi uu toosh igu ifiyay aqoonna uma lihi waytay laakiin mar baan wada hadalnay dhowr marna maansooyin buu mataqaanay uu soo waxeeyey isaga oo garab markaas iyada u ahaa cabdi ciise cajuun laakiin hadda arrintooda way dhammaatay isaga ayaa wax kale raadinayay isaga wax kale raadinayay laakiin waxay tahay aniga xaggayga
وحكاستا وحكاً نغضي حلي دلي وانا اسكدافي وانا صوحر حتى انا عبد عيسى وجاوي هورا ونجاب لها لكن انا كان اساق ايه ابوانك وان هورينا اولا سعونا اساق اولي هاي بوليس كالسومالة من الهاتسانة يوان لحير الرباع يوحل لميدي وحايش اكتنين كاسي ان او هرساد او اها اما وطوش او افيني انا كان وحن اجاب كلي رئيسي لا سرباب توي قانان واحد نصر بابيس واحد انا قانوي مركا صفيو وحي تيفي وغريال اي كانت قرقي دي قوبتي للدمية ايو شرعيقة حتى وحالا وريستي اغا سمح قودي دولك اصغو كحالي ان حد كان قرقي دا اي هاد ميل ودام مريسو ساس دراد ديد وحال الدمية دير او هاي او سان اهان رسمي قرقي دي عادي جاها قراركي اي سان اهان دستورك سمال لان او قرقي حد دي للدمية قرقي سان إن مكة أيضا أي نقارنسة إن مكة أولا غب حيو لكن ديرشة إيسان كجرين لكن صفيه وحاشة يكتاي إن أولا كا يكس لو دمييي متغانا يقرقيدا لكن هذا قرقيدا كحالي منا إيه وحا متغانا يسامين تاي يشيبا وحوحا خلاف كي آن ودو أغين لوضو كون إلا باعتاني كودي إسكو بيعي إيدي يا عبد عيسى عجون إنت بادان داد كان آهد لوغا حالي سامين تا بادان يشي muqaalab badan oo muxuu aha anshaxuma iyo kuwa baakiiba baraha bulshada aad loo soo dhigayay in wixii oo dhan hadda iyada ay ka aamustay kana halleynin waxa karo oo hambalye ah iyadan inay tiri dadkii wagaasi soo caynay iyo dad kale oo iga laftooda caynayba dhammaantood waan cafiyay kulli anaga inta badan waxa ku jirnay dadkii difaacayay ma aanan caynaynin waayo waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo وحيابا يكون عند عطيرة وحكم إذا دمين تقولي هذا إني تري أنا جا ما تغنى وحكت نشي بيش سمرتو دبعت هذا النهضة وحيوسو قرتي ولا لحظة هذا هدي قولي ما تقولي يالي لها تك تك إيميل لمدة لما دمين لهين كلي سمال لا ولا ود الدقنية واحد بالكري الدقنت هاي معهن inkastoo loo kala badan yahay hadana ha ahaatee wadanka wuxuu leeyahay dastuur iyo kala dambeyn buu leeyahay wax qof gooni ah si gooni loo beegsanayana ma jirto laakiin qof waa in sida sharciga iyo wadada sharciga ay soo maro yaa sax ah marka walaal safiyo waxaad wax ku raadisaa wadada saxda ah ee sharciga wax ku raadi inaad tahay shay u badan tahay laakiin inaan qabiil iyo baaki la kala dhigdo waxba tarimayso وأنا كم عصنتاي إن خلاف كي أدي يعني عبد عيسى صرح مري إن هالكاس ما تغنى عكس صرح ما يصير أنا سوكي بكبيس أنا عفي السيد أنتي تد هاد ما تغنى وح بدن إذا كشبي حرجينا مقالكم إن صيفا في المنطقة بالمعصنتي